أحمد عبدي موسى أبين مشرحي جهده مدحوين كوفيجين اي حسبغا معارضكا وخدو مانتا قيبه كميده ورباهينتا كلها لي غودها مغالدا ارغيسا ايا مركو غو ريسي ولاع كموجي حالده غود يا دلكا اسغو حكومته سوماليلاند كويديي اني دغها كفريستي دواقيد يا سدو كلا قيل دان كسو ييديسا غوبلد يا دغموين كسوماليلاند قار كميده وا سدو هادلكا ودغاي وحانا هادلديسي كميده ها ان لوغما ايغان كرنتي حالده ودن كجيره حدا حالده اولاديد جبهدو een shaqal aan sicir barar talala aan maamul xumo een waxaad moodaa in xukuumadda iyo madaxweynuhuna ay iska daawanayaan xaaladda waxaan filayaa inay sugayaan inta dadku lugooda soo gaarayo marka een hadaan xisbiga u cidnahay waxaan u taaganahay insha Allah ta'ala badbaado qaran sidii looga bartay horeba een walaalaha hadda ka soo cusboonaaday gobolada bari iyana sharana baqwaan soo diinay maanta waa ku celinayna aan aad bino xanuun jiyeen waxaan leenahay ilaahay ka baqa ehel baatihiin wax faa'iido ka gaarmaysan culada kala tagmaysan qolana la dhameyn maayo meesha joogaysan aqli waa shaqeeyo dadimadu ha shaqeeyso waxaad ku jirtaan waa magac xumo waa taariikh xumo Professor Abiyana sagoo hadalkiisa sii wato waxa hoos ka xariiqay in xisbigiisu diyaar u yahay sidii loo soo afjari lahaa colaadaha kala duwan ee ilaa iyo hadda ka socda deegaanada bariga Soomaaliland een insha Allah ta'ala waxaan wadeynaa aan ku soo xiraya talada qaran cid walbana waa la kulmayna hadii Allah idmo xisbiga haakimka kulmiyana isna waa la kulmi doona oo nooga dambeyn doona xisbiga wadana hadii Allah idmo iyo cid kasta oo aan looga marmayn talada wadanka intaas aanu maanta rabnaa inaan sii deyno bulshada reer Soomaaliland aad baad maasantay sulad baan naga saaran dalka iyo dadka sugi mayn inta wax walba isku dumayaan oo ay ka gaarayaan meel aan wax laga qaban karin marka anagu waxaan wadnaa waa wanaag wa tala qaran xukuumadda lafteeda haddii doorka ay qaadanayso liidka hoggaanka ah ay ku baraarugayso waa ku soo dhaweynayna Cabdi Samad Ali Ahmed Television ka Caalamiga Star TV Hargeysa.